oo bakaar oo kale oo maanta hadda xoogaa maanta ay ka jirtay maaragtay meelaha qaar kood inay xiran yihiin ayagana waxa la rabaa inay maaragtay suuq la furo oo maaragtay dadka dad laga yaabo markaas inay maaragtay cabasho gooni ay qabaan inaysa dadka maaragtay aysa ganacsigooda iyo wixooda ay saxirin بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين وحن جوقنا سوق وين لبات السوق بعاد وحد اركيدين ان قناعسيدي قلبتان نمت الا يساعدنا نواد جوقنا قناعسيدي سوق سوق بعاد وفرينهين ساعدنا اركيدين شغينا يان نوح الربا مرككو وادنا ام هاد عليو عيد مدى امانكا يو degmada iyo gabi ahaan shaqada quruxda badan oo ay hayaan har iyo hameen oo dalka iyo dadka iyo u hayaan magaaladan intaba marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada suuq bacaad xaqiiqatan oo si fiican u garab taagan markasta ulana shaqeynaya dowladda iyo dhammaan ganacsatada soomaaliyeedba aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya waxaad ogtihiin maalmahan waxaa iska jiray xoogaa buuqbuuq oo ku saabsan arrimaha canshuuraha horta waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego canshuur haddii aan la qaadin oo dadka soomaaliyeed canshuurta aysan dhiibin meel kastoo ay joogaan dowladnima sideeda ma jirayd dowladda maalin kasta waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa waa aragteen dadkii xisaabay maaragta la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladdu waa inay waxqabataa dowladdu cadow shisheeyana ma difaaci karto mid sokeeyana ma difaaci karto mid khawaarijna maaragtay dhibka iyo mashaakilka ay dalka ku hayaan waa aragteen waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa dowladdu inay awood leedahay awoodna dowladda waxaan u noqon karaa dadku inay canshuur bixiyayaal noqdaan dowladda sideedaba dadkeedu waxay la xisaabtami karaan markay canshuurta bixiyaan ayay la xisaabtami karaan oo arrimaha caafimaadku la xisaabtami karaan arrimaha waxbarashada kula xisaabtami karaan arrimaha amniga kula xisaabtami karaan laakiin dowlad maaragtay oo aad waxaad u dhiibateen aan la arag haddii la iska yidhaahdo dowladdii maxay wax u qaban weyd dowladdii maxay ammaanka u sugi weyd dowladdii maxay arrimaha caafimaadka dowladdii waxbarashada maxay wax uga qaban weyd dee waxaan u malaynaa meel cidlaha la iska eedaayo waxaa la rabaa marka si dowladdu ay wax u qabato oo hore ay u socoto waxa koowaad oo adduunyada waa aragteen maalin kasta dowladaha na garab taagan oo intaasina soo taakulaynaya ilaa maantana na taakulaynaya waxa ay nagu taakulaynaya waa canshuur dadkooda ay bixiyeen marka dee in canshuurtii la bixi waayo lana yidhaahda maaragtay dowladdii waxa qabato arrintaas iyada isma qaban karta xaqiiqada muwaadiniinta soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir ganacsatada degan waxaan ugu baaqaya canshuurta yarta oo percentagekeedu aad uu u yaryahay inay bixiyaan si ciidamadeedna ay awood u yeeshaan si dowladdeenna ay awood u yeelato si aan iskaga dhicinno khawaarijta iyo cadowga bannaanka ka imaahaya intaba aan iskaga dhicinno dowladda soomaaliyeed maalin kasta kaalmo inay ku noolaato oo gacmaha ay u taagata sax maaha marka gaar ahaan reer suuq bacaad waxaan uga mahadcelinaya oo galabtay xilli qoraxda ay soo jeedo aan imid oo aan ku dhex wareega suuqan ilaa iyo saacaddan oo arkaydiina laga dukaameynaysanaya ay furan yihiin sidii caadiga aheedna maaragtay ay weliba dad badan oo aan waraysanay ay aad ugu faraxsan yihiin maaragtay dowladda inay maaragtay garab istaagaan canshuurtii ay bixiyaan waxaan rabaa maaragtay suuqyada kale oo la midka oo bakaar oo kale oo maanta hadda xoogaa maanta ay ka jirtay maaragtay meelaha qaarkood inay xiran yihiin ayagana waxaa la rabaa inay maaragtay suuqa la furo oo maaragtay dadka dad laga yaabo markaas inay maaragtay cabasho gooniya ay qabaan inaysa dadka maaragtay aysa ganacsigooda iyo wixooda ay saxirin dowladdu sideedaba canshuurtan waa go'aansatay dadka sideeda cabasho hadday qabaan waa ogeydeen ganacsatadii xalay waxay la fadhiyeen ra-iisul wasaarihii ay la fadhiyeen madaxweynihii ay shalay u tageen qaybihii maaragtay ammaanka ay la fadhiyeen intaasna waxaa laga hadlaya dadka cabashadooda in la xalliyo sideeda marka waxaa la rabaa cabashadii dowladda loo soo gudbiyana waa xallin waa lagu maqan yahay waa arkaydeen hadda middii bajaaj oo dhallinyaradii bajaajlayda ahayd oo maalmahan cabanayda
ما أنت حلكي فاينل كاه إن لجاري وأوجيدي نادمكم ميديا وأوجيدي سيدا درت الدولة ده أنا واحد ديار أطه إن دت كده اللي جيسته إن عبشدة دت كده ولا جنقلاته لكن دت كان واحد على جربة إن الدولة ده جرب استعجل عبشدة ده مارك تي دولة أوجد بسدان واحد وحلاقة بكرة عبشانة دولة أيضا ديار وا حدنا ولي كم كان هوشاس مركب واحد ربع بلنتي لبلمي أو جن عصتدو سيدي ده جديا وكيل كاه جديا أي صوت درست أنا قد هذا حالة واحد لوجه شيء إن ماركتي رئيس وزراء هي ما لحد كله أي واحد عبشاه أي شكتان إني وحكة قبتان أيقونا ماركت جن عصيدي إني فران أنت كل لبتان مركب واحد ربع إن دتك الله ركعتين لدهين جن عصي قال ما فراه دولدو شقدي أي قبتنا وشقدي أي قبتنا وسو سو قبنا إذا وأكون مشغول سنتها إلا يهدى إلا ملحوينها كهد لو أويدي دات كان واحد الربا ماركت إنا ماركت لأن عسيدو ده إيو هوشو ده أي عاد أوتان مرنا بس دي ده واحد الأقلاكر إسبارة إن الله دكتا داتك ها مرنا بلا ما أقلاكر وحيالا قاركوت إسبارة أمو قدر معنا هدي الله وضا هدل الدولة ده داتك أي وضا هدلان سيدي ده بالدولة ده وحي داتك أيضا هقامي ده وحي داتك ربكو أها أيضا بأقلاكر بإني إني السمين وحماينا كقبانيسا مركا إلا الدولة ده وحقبانا إذا إني داد إسبارة دكتان الولد ده عبشة لوجد بسدا عبشة دينا وحبي كخبرني ده مركا شخص يوق بعد هذا نقول ما هذا علينا يا سيد الجوني ده ومارك تسوق ووفرني هاي ووش غينا يو بكارة يسوق يده لم يتكانا سيدا سال جرب هدو إله هنا هذا يا هذا وما هاد سينهين وأرك إذا ما أنت بل يردي بجاجلي إذا أيضا سيدا وحلاقة قبتي والدولد ده أي مارك تجوان وجرتي مركا عبشة كسنة سيدا سوا حلاقة قبض دونه هدو إله هنا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه اللي كران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah